Guddiga taakulaynta aafooyinka gobolka Xaysimo ayaa maanta ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha dugsi hoose dhexe oo laga dhisayo magaalada Taleeha xarunta gobolka Xaysimo. Cabdiraxmaan Cumar Cali Xaaji Caweer oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddigan ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha dugsigan, iyadoo dadka deegaankaasi ay bixiyeen kharashaadka ku baxaya dhismaha dugsigan oo loogu talagalay inay wax ka bartaan dadka deegaanadaasi. Gobolkan hoose dhexe oo laga dhisay degmada Taleex oo qabya ah, hawshiisuna muddo socotay, baa waxaa iska yimi hawlwadeenka deegaanka iyo guddidii iskuulka. Waxaanu halkan ugu soo booqanay inaan iskuulkan xaaladiisu meeshay marisa soo indhaindhayno, guddidana la kulanno sidii iskuulkan loo wadi lahaa iyo sidii hawshiisu noqon lahayd. Waxay noo sheegeen iskuulka in lagu joojiyey labadaa mitir oo aad aragtaan, waa shantaa qol oo mid xafiiska yahay iyo afartaa qol oo kale waad aragtaan, oo waa qabiyo laba mitir buu joogaa, haddana muddo labadaa mitir buu ku shubnaa. Halkaa meeshii lagaga dhaqaajin lahaa baa loo baahday. Haddii aan nahay guddida degmada, waxaan soo gashay lacag 4,000 ay ka timi golaha guurtiga ugaadhiyaan, 2,536 ay ka timi birmahan wayna soo gaarsiisay ruqyo Cumar Cali. Lacagtaa waa la qeybiyey, waxna waxaa loo qeybiyey dadkii tsunamiga ku dhacay iyo dad danyara iyo dad indhowlayaala iyo dad curyaama ah. Intii kale waxaa loogu talagalay waxyaalo dadkii ay wax ku dhaceen. Waxaan uga soo reebnay iskuulkan oo qabyaa inaanu ku kabno, maadaama arrintanu arrin laga maarmi karo ayan ahayn. Caruurtii iskuulkan loogu talagalayna duruufo ka jira awgood oo ummadda ogtahay ay ku dhigtaan guri kira oo magaalada dhexdiisa ah, magaalo dhexdeeda oo guri ku yaalana sida caruur wax ugu dhigato, dee waa la og yahay oo wax ma garanaysaayey. Haddii uu gurigu magaalada ka baxsan yahay waa caadi, laakiin guri magaalada dhexdiisa ay ku dhigtaan. Marka guddidu waxay isweydiisay in iskuulkan meesha laga raaba qaado, contribution la sameeyo, qaylo dhaana la diro. Waxaan doonaynaa halkan inaan ku wareejino guddoomiyaha iskuulka Xaaji Daahir Xasan Cali lacag $1,000. Waxaanuna codsanaynaa golaha aan wada shaqeyno iyo dadka kale oo ma garanaysaa deegaanka u dhashay iyo cidii kasta oo waxbarashadu meel wax lagu barto, dee waxa weeye midna waxa weeye waxay ku jirtaa waxyaalaha sadaqatul jaariyada ah, in dad jahli laga saaro oo aqoon loo gudbiyo. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo codkayga maqashaa inay iskuulka labada mitir ku shuban ulisiri, halkaa haddii laga qaado oo aan la dadin roobaa u imaanaya dabadeedna wixii wasla khasaaroobayaan, inaan halkaa dadka soo gaarsiiyo himilada iyo higsiga leh oo doonaya inay hore u socdaan. Wixii loo qaban karo loo qabo, kii boqol bixiya, kii laba boqol bixiya, kii konton bixiya, kii $20 bixiya, qof walba karaankii. Waxaan codsanayaa haddii aan nahay guddida Taleex in iskuulka laga soo qayb qaato. Xaaji Caweer oo dhaqaalaha dadka liita iyo dadka badqababa iyo dadkiisaba wixii muslimnaba horumarkiisa jecel baa nala jooga, arrintaana isagaa soo jeediyey. Iskuulkaasu waa sida uu ka waramay, magiciisa waxa la yidhaahaa Sahal, Sahal baa la yidhaahaa Sahal. Dadku doonayaa inuu kharashka u sahlo oo wax lagu barto, inuu dadka u sahlo in jahliga lagaga baxo. Waa lacag yar oo kordhisiimahana waa u haynaa, mid hadeer la bixiyey iyo mid kaleba, laakiin waxba ka qaban mayso. Wuxuu doonayaa keliyadda u horeysa, wuxuu doonayaa oo wax lagaga qabto aan dhammaynayn, wuxuu doonayaa ilaa 30,000, 30,000 shanku waa haynaa maanta, shanku waa haynaa. Baa joogta, si fiican buu u socdaa, xawli buu ku jiraa, waa dheeraynayaa, waa laysla gartay.